وحالد بناد النمو وباهن قرقار يقرب ولا النمو خالد محمود هايبه وحاو موقال كان اسكاقا صدو باي قوب كميدا قوبها اي مقافياشو كوها استان دادك تهريبياش اه امرا ودن كالليبيا وحاناو كاقورا باي حالد ينولوشو كوچرو مدستان دي سيديد بلودا يسيقو مدى المسلمين تاكوعد صداي إنه كسو عاويان سيدو قبح لها نولوشا سيادقا أنا وخالي محمود هي محاد فارح وسيو قود السهل وحن طرح كعصانيا مشت دي قصارا مشت ونقرف عصاني سن يسيد بلود من شوغا مشت اللي باعت خمباكا تكتوه تكتل خمباكا صعودا وسن خمبال اللي دينا ونطمقنا وخالي مصيا ورقاهم كعصانيا تذكر إيه الكيغا إن مشت دي قصارا وارت انسان ويكاهي سان ويكاهي فان باير بان ويكاهي مشت والله عبنا قول لي باسسناي وحن كعصانيا انت اسكتكتان وانت العقوة الله هلاك لكن لك ما هلا يعتد مشي قصارتان والله بالله تلا مش أربع وساعات تون تفرها ورس أربع قرعة مش تيجي ساعة تكيو هو يفاد ما تشا مع كاهن أو هو يدا خالدة أي لو ذاك تبو شدة مسلمين تا حالة دويل كيدا يدا شكتي إن لقدونا يلا عقد أنا سديت كوني يشم بقول وأنا وحبو هينينه هو يا الما يا الما هذا شيء أنا هاي الما هاسو السنة دي يروح مغنا السنة دي سديت بلاد السنة كاي سديت بلاد محاله تاين مربان هلاي صدحكم بانو درهاي صدحكم مركم درهاي وحكا لوان ويني محاله تاين دبعدنا هوسو بان هويو هوسو ويدون بان نقضي دبعدنا وحالا وحن انو هاي نمي تشيرتو دبعدنا والله مسلمين تا وحن كعاد سنايا انا المها يغسو عاوية سديدكم يشان بقول دبعدنا دوالا وهويو حبا هاي نمي بان نقضي يوكو حرية هاي ummad islaam ummad waxaan ka codsanaya inay inaan ka iga soo caawiyaan ummada muxsiniinta ee dunida dacaladeeda ku nool waxaanu si naxariis leh ugu codsanayna walaaltinimada ku dhaantay wiilka yar ee imka muddo dhowr iyo 10 casha baraha bulshada aad loogu baahinayay Khalid ba magciisa la yiraahdo waxaan ummada islaamka ka codsanayna muxsiniinta walaalaha qolqol joog iyo qurbo joogba inaan laga soo caawiyo ninka ilmaha yar ee uu manxu haysto ama ninka magafa lagu tilmaamaya oo qoys aad u dan yar ka dhashay oo aan haynin 8500 laga rabo waxaan ummada islaamka ka codsanaynaa lacagta 9000 ku dhaw qof waliba wuxuu u heli karo inuu ka soo caawiyo hooyada Soomaaliyeed ee dhibaataysan dadka reer gobolka Togdheer dhamaan iyo waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka xisbiyada mucaaradka ee aan 24 saacadood u heeganahay kuwa maxaafidka ragga musharixiinta imika naga doonaya codadka haddaanu nahay baahweynta hablaha Soomaaliland maanta gobolka ku nool inay ka soo caawiyaan musharixiinta waanu idin shaqeynayna arruurtayadina magafa haysta runtii waa wax aad looga murugoodo aanu cod dheer ama baaq dheer ku dirsanayna in Khalid nala soo caawiyo waxa haysta magafe wuxuu ku haystaa waddanka Liibiya waxa loo haystaa lacag 9000 ku dhow halkaas lagu jirdilaa maalmo dhifiyo isna lagu soo diraa waxaan ku codsanaynaa ummada islaamka meel kasta ay joogtaan mucaarad iyo maxaafid iyo mid haysta in hadii Allaah uu wado ogolaado Ilaahayna ka soo samato saaro intii aan waxba nagu tiri karin ducada ay nagu taageerto in Allaah qofur ruuxinka gacanta magafe noogu soo saaro isaga nabad qaba Allaah noo keeno ninka Khalid Mahmud Haybe ee aad u dhibaataysan ee ku dhabaataysan gobolka Liibiya waxba Liibiya balaay gashada waxa weeye walaalo muslimiinta waxaan ku codsanaynaa inay si xoogan inay u soo caawiyaan gudoodka iyo goobaha kala duwan ee magafayaashu ay ku leeyihiin waddanka Liibiya waxa ka buuxa dadyo fara badan oo ay ka mid yihiin Soomaali kuwaas oo sanado badan ku jiray goobahaasi isla markaasina lagu xukumo lacago xadi badan oo aanay intooda badani awoodin waxaana loo geystaa jirdil iyo tacadiyo fara badan oo dhibaato ku ah noloshooda Maxamed Matan Gabalaax Aerial TV Burco